كدب مركي مقالة بغداد يكو كل مين رزل وزارها الصومالي جا حمزة عبد بر يوليكي سدالك عراق محمد شيا على السوداني ايا دولة دا عراق وحي او بلانقا دي دولة دا الصومالي جا اينا يكاقا عن سيندون تو لاد داقالنكا وحا لوغو جرو ما داما اي قبرات دير يووا يارق نمو اي اولايدا حي ارين تاسي حفيز كا رزل وزارها الدالك عراق ايا شاعي جاي. إن رئيس الوزراء محمد شيا على السودان هو حقيقي رئيس الوزراء دلك إن العراق دلك ولا له ذا الصومالية أي قرب استعجدون تحل كان أذاك أي دجال كي كل جرتوا على الشباب يداعش وعوش كي دولة العراق إن كات كات لبدي كوني تضبي تبنكي حقيقي أورك داعش خلافة الإسلام دا ككأس على سيمقالة موصل isla markaana gacanta ku dhigay sagaashan iyo shan boqolkiiba dhulka dalka ciraaq oo ay xukumayeen intii u dhaxaysay a kunafar obailaa aai kuiyo toankii oo ugu dambeyntii daacish laga adkaaday dagaalka waxa uu sheegay inaysan jirin dowlad ka khibrad wanaagsan ciraaq xilligan marka laga hadlayo arimaha la dagaalanka argagixisada sidaas darteedna ay dowlada ciraaq ay garab istaagi doonto dowlada soomaaliya ra-isul <rezel> wasaaraha soomaaliya xamsa cabdi barre ayaa uga mahadceliyey dowladda ciraaq taageerada ay, de, somaliya, ay donto, u ballan qaaday iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood isagoo hoosta ka xariiqay in dowladda soomaaliya ay sii wadi doonto la shaqaynta dowladda ciraaq labada ra-iisul wasaare ayaa sidoo kale isla soo hadalqaaday xasuuqa isra'il ay ka geysanayso magaalada khaza ee shacabka reer falastiin lagu gumaadayo waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay cod midaysan oo dalalka carabta ay ku midaysan yihiin kaas oo lagu diidayo xasuuqan ka socda magaalada khaza inuu sii socdo waxa ay sheegeen labada dowladood ee ciraaq iyo soomaaliya inay sidoo kale ka wada shaqayn doonaan in xal loo helo mushkiladda ka taagan wadankaasi falastiin gaar ahaan magaalada khaza ra-iisul wasaare xamse cabdi bare ayaa wafdigiisa booqashada ku tagay magaalada baqdad waxaa ku jira wasiirka arrimaha dibadda iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sanbalolshe waxaana ay noqonaysaa booqashadii ugu horreysay oo xamsa uu ku tagayo dalka ciraaq waxaana ay booqashadu ay timid kadib casuumaad uu ka helay dhiggiisa wadankaasi maxamed shiyac al-sudani dowladda ciraaq weli kuma lahan wax safaaradda magaalada muqdisho maadaama ay dib u soo kabasho ay ku jirto waxay muujisay inay ka go-an tahay inay soomaaliya ay dib ugu soo laabato joogitaankeeda diblomaasiyadeed isla markaana wada shaqayn dhow ay la yeelato dowladda dalka soomaaliya shirkadda beko waa shirkada ugu weyn ee bixisaa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah